waa ninkii shiina culayhaa oo leh fifa khayre fifa fifa ninkaasa insha allahu tacaala la dooranayo soomaali way sagaagaysa annagu xil kama rabno wax kale kama rabno meeluu ka taliyo uma soo socono waxa weye laakiinse waxaan hubnaa waddankaa inuu meel gaarsiinayo wax cad buu qabtay maxamed cabdullaahi farmaajo dowlad bay ahayd socota oo wax qabanaysa ma ciidamo la dhisaa ma caafimaad la dhisaa ma manhajka waxbarashada la sameeyaa ma ma mushaarayntiiba ma xoreyntii dalka ma sumcaddii dadka mar maxaa idin sheegahad بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنتي ولكسن داود يالك نيو حيسا ورقا كسولي واد برامشة دا على بعضا يو كريئة نغلا سعطان بلو حربنا إن ما ترينا إغنو برامشة دا او حيسا بدا لابدي مالمود إلا صورنا في كدح سعودي برشة دا إن كرون تسا لسعود صوت صلو مدوا هاي برشة دا صوماليات ميلو البوها جوتان حليل لنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فاملي حيسا ورقنا بريد احد اصحابي جيد كومنت كو اعدنا اصحابي وانا نعدين اذا ما انا نعين حوغا مركي قركود حوغا مشغول مشغول عسكري بلو مركا نغو قاتا لكن هذا يندردر قلين انا هوله هنا واي هي وانا صلاه بني سفر ان ما ذا فهم لي لا يا خو مقدين مركا ما ذا فهم سفر كا وكوس هي كان كلا او وافهمي كرتا اه مركا اه واي مركا ان كرتو لودي ما ودو دمبيسي ان فرق افراب او ما كو دواداي ان danka social media ha ee wariba waxa fudud lagu soo heysaa in arimaha doorashooyinka oo ee Soomaaliya ee marka waxaad moodaa in qasiba intii aan la gaarin bal ee dadka u dhaxayay ee tartankii ka badaxtinimada ee u tartamayay in social media dadka wariba aan ka aha ee bal arimaha maxaa kala socotaarta ee horta inta aanan gelin asxaabta iyo arimahooda ee waxaan rabaa inaan si caadi ah u sheego waxaan u jeedaa dadka qaar oo asxaabta qaar ku dhaliilay in lacag ay qaateen wax la midka xilliga doorashada waa xilliga kaliya ah ee la kala shaqeysto oo ay shaqeystaan ee fanaan hadii uu ahaan lahaa hadii uu wariye ahaan lahaa afdukaanayaal iyo dadka afmaalka ah oo dhan waa xilliga kaliya ee shaqeysan lahaayeen ee ninka u taagan xilka madaxweynenimo ama siyaasiga ah iraado ee xildoonka ee aniga waxaan siyaasadda macnaa kursiga madaxweynaha waxaan ku qiyaasaa gabar qurux badan oo ay rabaan rag fara badan gabadhaas mid walba ahay siduu ku heli lahaa xoog uu saaray mid walba been uu sheegayaa oo ku cadeynaa oo ku madoobeynaa uu leeyahay gabadhaas ugu dambeyn hal nin unbaa u dambeyn doono si la mid a marka kursiga madaxweynahana waa si la mid a intaasoo musharax ayaa isa soo sharaxayso waa marka kaliya oo siyaasigaas laga shaqeysto waayo waxay u baahan yahay qolole in loo sameeyo shaqooyin fara badan loo qabto abaalna ma lahan siyaasiga iyo fanaanka labaduba waa inaad kala shaqeysat siyaasiga iyo fanaanka abaal ma labada qofood ani aan gacan u taago waa soo saaraysaa asagoo siyaasiga waxba ahayn ayaa soo saaraysaa magacaad u yeelaysaa waa bumbuurinaysaa kaali arag beri kuma yaqaano xilkiisa markuu helo marka maxaa ku qasban tahay fanaankana waa saas maanta waxaa laga yaabaa fanaanka inuusan aqoon u lahayn qofkii ugu horreeyay ee mikrofoon u dhiibin uusan aqoon u lahayn ma wuu ku garanayo beri wuxuu ku leeyahay yaaba adiga aldaas aragtaan mana ku yaqaana siyaasigana marku waa la mid isma garanaysaa marka inta uu danikaa leeyahay waa inaad adigana ka faa'iidaysataa dantaada ay ka garan marka wax ceeba ma ahan in nin siyaasi ah oo raba inuu micnaha iisha madaxweyne noqdo amaba xil uu qabto inaad dhahdid aan kala shaqaysano sababtoo ah hadda tusaale ahaan waxaa dhici karto aniga doorashooyin badan aan kasoo qayb qaatay dhowr ololaan soo sameeyey nin siyaasi ah wuxuu ugu dhaniyo doorashaa rabaa dhinacii miidiyaha iyo warbaahinta iyo social media u baahanahay haddaa iraada $60,000 keen aan fanaan hees u dhiibo aan hees u soo sameeyo aan iraado youtube hebel adiga kacsane qaybtaada ka qaado waxaan kaa rabaa toddobaadkii intaas tv hebel ninkaana u ololeynaya dhiilkan qaado waakana waakan waakan marka lacagahaasoo dhan qofkan markuu xilkiisa qabsado oo uu ku wareego adig kuma yaqaano laakiin maanta waa inaad kala shaqaysataan marka wax ceeba ma ahan nin siyaasi ah oo maanta xil rabaay inaad kala shaqaysataan hadda waxa meesha loo joogo dhanna waa wada waa shaqo lacagaha yacni ishag laysku dhaliili karo oo maanta hebel siyaasi hebel oo lacag ka qaatay kamid ma ahan laakiinse waxaa ceeba in muxuu ahay ishag wax qofkaas
وسن أهين إن لقدي هو كده إن لقى له ليه واحد سك عادي آه وحلي كليه وأنا نفتر كأن هذا وحنسوق هنا مش رحيل تخيف كم إذا إن أنا لبالي وكان وسيم عيب أنا ما إلا كله شقيسته مرقوا حاوجي إذا صاحب بضي هو أي شيء إن حسن علي قيرة أي قاركود ولا لينيان قاركود نمدح وينه نضلك محمد عبد الله فرماجي ولا لينيان وواحد سك عادي آه لكن وح عيبة إن أذنك هي نقولبو كو أستاجر سني هاي حبون بونيو قطر واحد هو هكذا يقول عكا سجليه لكن أذنك إسخ قبستان وواحد لا يقول بدنيا وأنا عيب قفل باهي وحقبت كيسة كي كل هرت مدحوين النغندون إنه فرماجي صار لابن دون إنه قيره اللي دونه والله أعلم لكن سأن أذنك ولا لا أذنك أفكمال كيا أذنك كلا شقيست لكن سأسكو أذنك سنين ورباحين تأينو ميد بميد كلو جوابه إنه ميد يرى والله يدك أصل عجل سوقات العب ولا خهر هيا هو إسك عادي وين ما ليش أقول الله سعود إنك صار عرف كله في إن سوقات العج هذا وحنج على هين لبكر مذا صعب إن السوق هذا إنه لبذ معناه وحاي عدينا إن سلعق هذا لين لكن درينكو ذا شخصية ذات أي أدورتين إنه أركان إن قف قف معناه قف أو لدع سيها وسلي هاي ذكوه جامين كلا إن أفرت سنة أنا وح لا يا متقنا أي وحدة هاي ملت العقم القاضي كل العقم القاضي لكن أنا وح إذا لا هاي العقوة القاضي كرا حلي قدور شذو حلي كلية أول شقة استوى يعني أنا لا ويا بالأمو يدينه إن أنصاب بترس مك أقول رسا أبوك عوارق قديد أو كم إذا صاحب كي صاحب هذا ها وتعجره هاي ها مدرسوا شقيسين إن وح وبلية أقرا بالعقم القاضي تي مركز تاس كتجنة محط كدورة تي إن إن أتوقع هذا يسوع ما بقى أتوقع على تي إن مركز في المجلس وصل أبطو يسجع ياك جوابي والله بالله طلعي سو أنا قد مي five times بالله كل ما هذا والله إله عرور تي ذي بان عند حجوجا يا شن عرور يحاسك يجرج يبان حجوجا وأنت أنا دونك وجع عليه إلهو إقاقات شان مر بان أتغي فرماجو شان مر وليب أنا هول قران كشاقيني يا إنو سوولغيس إنت إيمد أوران أبوكر عوالو هوشانات كوشرتا حوغاقان بال بال اسكو دبرو واحد اسكو سميس ماي واحد بو قبطي محمد عبد الله فرماجو دولد بيهيد سعوطة واحد قبان إيسا معيد مال النساء معافي مال النساء ما منهجك وحبرشاد الله سمية ما مشارين تيبا ما حرين تدلك ما سمعت تدلك ما حد يشجعهد you tell me اللي هي نادرك تاني one of the respected countries من كسر نقولنا أفريقيا يا UN مسؤولين تاني هذا UN lead granny سبورك وين why أنكو هلك why أنكو هلك because وحال أرك these people are very serious way en ka soo waha en abu kar awara qadid oo kamid ah en baahda wariyaha Soomaaliyeed kamid ah aan ugu oreeyo loo yaqaano inuu kortaga qaadka iyo in bulshada ku wacyi geliyo en waxa uu si aad u la dhaxayn sida aad maqlaysay en waxyaraha imigtarada haya ee farmaajo inuu marka la soo laabto isagoo rajo ka qaba in dalka meel wanaagsan uu gaarsiin doono en ha fikir waxa soo jeeda saaxiib kale oo badan laakiin mid kamid ah ayaan rabaa inaan soo qaadano oo ah sheena culay oo kamid ah en wariyashan kamid ah nac kale ee dadka en ahmaalka ee social media oo caan kamid ah isaguna waxa uu si ka soo horjeeday sida uu qaraac waale oo la dhacsan yahay xasan cali qeyre oo hore oo ahaa wasiirka Soomaaliya hadana ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya 4 sano ee soo socota in uu hoggaamiyo isagoo dhawaan tagay magaalada Muqdisho isla markaana si adeeg ugu soo baxay ha waxa uu kala uu xusid mudan oo u tagay en Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadan kul ay yeesheen en shalay oo isugu yimaadeen en waa hoggaamiyashada ee mucaaradka ee uliba ah musharaxiinta madaxtinimada u taagan Soomaaliya halkaas waxa uu sameeyay inuu raali gelin ka bixiyo dhacda 2017kii lagu qaaday ama weerar lagu qaaday hoggaamiyaha en Cabdiraxmaan Cabdishakuur en marka en oo ah sanad musharax madaxweyne arigaas raali gelin ayuu ka bixiyay waa talaabo wanaagsan marka en shina culay dhankiisana bal waxa uu ka waramaya waxa isagoo inuu lacag qaatay naftigiisa sida uu gacwar hadan u weydiinay ee weydiinna shina culay naftigaaga lacag miya qaadatay waa su'aasha koowaad tan labaadna maxaad isleedahay oo aad ku dooratay qeyr isna inuu dalka hoggaamiyo 4 sano ee soo socota wadanka dadku hadeeyso runtu isu sheegina wax ka xumaan isu sheega anagu waxa sheegayno waa runway runway waxaan u sheegayno runway laalush waxa laga hadlayaa dadka iga u taala waxa weeye farmaajo cid kale lacag badan ma jirto hadii cid lacag lagu shaqeynayo waa ninkii shiina culay ha oo leh
فيفا خير فيفا فيفا نكاسة إن شاء الله تعالى الطورني سو بعده يسقى يس أنا وحيل كبره منه وحكي الكبره منه ميلو كتر يوم صص عنه وحوي لكن س وحنه بناء وضن كائنه ميل قاسيني والله وبالله قدر الرب دايو يا وحيلكم أنقذي ولا بقيو ميس خير وأرضك كمرو ظهر عد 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 فرماجو حتى جورجوشكم ما مركب كم مركب ما قبيل بروح لقط عجرا وامي ما قبيل بروح لقط سلا وامي لقوم تغير كم هدو هدون تو قبيل قيمي هدا هدون تو في قتلك كم جنا تو هبا تو كابل الوراك سكوئ فرماجو محمد من قارب بلا تغير هلا من جيل كم way hay een kaasi waxa uu ahaa een sheen culay isla kamid ah ee taageerayaasha ee ra'iisul wasaaraha ee hore Xasan Cali Qeyre ahna musharax madaxweyne ee inta badan wax sida xustaba ee ka dhaxayay ilaa ragga shaqaalaha doonka ah ama haasaawaha u socda iyo ragga gale ee iyaga doonaya inay madax kursiga fadhiisan madaxweynaha ee Soomaaliyaba waxa ay ka sameeyeen beenta beenta ay ka sameeyeen taas aan been barkeeb haya qofku ku halkaas imaanayo wuxuu ballan qaadaa waxyaabo aad u tiro badan madaxdi ee een hore inoo soo wada martay dhamaadkoodii sanayeen waxa san qabanaya een tubooyinka biyaha aan ku bedeli doona wadooyinkan jaban hawada la maray doona waad salaan soo qaadanayay marka intaas oo wax la mid ah ay balan qaadaan laakiin markii ay halkaas yimaadaan wixii dhan way isbedelay ilaa hal xabo kamida balan qaadaya hal xabo hadda kamida inay qabtaan oo ay kuliba ku dhagan oo hal xabo ay karumeeyaan waxa suurtagal ah xilliga walaalaha doorashooyinka lagu jiro inuu ku yiraahdo adiga waxaan ka dhigayaa wasiirka oo alaabta san ka dhigayaa xilka markuu bari qabsado balan taasii waxa soo dhan waa qashinkii ku dar ay ku darmaya marka oo siyaasiyiin badan oo waxa jira inta la soo qaado miiska la soo saaro muxuu ay sheegay guushi uu lahaa uu gaaro guushu lahaa markuu gaaro maalinta saadiga ugu dambeysho laakiin intan guusha soo san gaarin siyaasi walbana markuu doorasho gaaro hoodana fan gareenaa dilka ka taatso la shaqe soo saar maalintu xilka qabsanaayo adiga si jeeso dhinaca uu si jeeso danaaga kala raaco asagana dantiisa raaco isma taqaanaan bari markuu xilka qabsado taas aniga waa aragnimo u heesto siyaasiyiin badan oo aan la soo shaqeeyay ayaan arkay muxuu ay sheegay dhanka abaal dhacda waxay kamid yihiin sida hore u sheegay fanaaniinta saaxiibyaalo siyaasiyiin iyo fanaanadaatiin kale hadal ka runta idin sheegayo dhinaca abaalka ayaad macnaa zero ka tihiin qofkii maanta abaal idin galay isku daya in abaalkiisa ugu daan qofkii ololaha doorashadeedii kala qayb qaatay inaad muxuu ay sheeg been aad u sheegin oo aadan dhin xilaa idin magacaabaya kan hadda ololeynaya ololaha doorashada galayo aadna isku day inaadan xil u ninkaas ku siiyo aadan sugino waxa aad ka faa'iideysid hadda aad ka faa'iideysatid intaad dib u kulmi doono barnaamijka la mid ah maanta aad isku duubnaa aad ku dhaafaynaa sidaa ina badgeliyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh